سامين انتي اللي اقبي كوية يلان كارتا سومالي لان كبيحيد دا سياسة دا اي عبد الرسا قطاشي يحق لتوسي لبدا المسؤول متكمضاه ايا لوميي كانسكي وقم مهم سنة وقودها سومالي لان دياروغاه دولد نمدا سومالي لان ماتش الربطا عددك سياسة دي دا كسو بيرا يماش اي غرا نمدو كارسي سنتح قضو بدا سيه ايا ينباهين تينان كسو كوبين عبد الرسا قطاش iyo سليمان احمد عيسى حق لا توسيه او قبل كسول كسو جيدي ايا وحا اي شيغين اني غبي اهان با كبخين سياسه سومالي لان وحنا اي كو سببيين اني ددكودا لا ارغتي يحيين ما داما او قبل كودي او دونايو انو سومالي لان انتيدا كلا كمارمو عبد الرسا ابراهيم قطاش ايا سياسه سومالي لان كو سو بيراي وقتي او خيل كهيي مدحوينه هوري احمد محمد محمود سيلايو isagoo ahaa siyaasi aan jirabnayn qaranimada iyo qadiyadu meesha ay ka gaarsiisan tahayna aan la ogeyn ayuu soo qabtay xilal wasiir sidoo oo kalena waxa uu ka dhexsameeyay wasaaradihi uu xilligaasi masuulka ka ahaa musuqmaasuq ballaaran oo uu ku abuuray ganacsiga uu iminka sheegayo shakhsiga kan ayaan hanti iyo haybatooni gudaha Soomaaliland uga horeeyay marka taariikh nololeedkiisa iyo sooyaalkiisa ay warbaahinta xuquuqal baaris ku soo sameysay warbixino kala duwan oo digniin ah ayaa nu ka diyaarinay markii uu ruusiyaasadeedka waaberiyay uga ololeynayay gudaha Soomaaliland kuwaasi oo aanu daah kaga rogeynay in aanu shakhsigaasi daacad u ahaayn qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland hase yeeshee dadku markaa may faansaneen xukuumadda madaxweyne Biixi oo uu ka mid ahaa ayaa waxa ay u diyaarinaysay inuu urur siyaasadeedkiisa soo saarto oo uu ka mid noqdo saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland ka jira waana chaaniski ugu muhiimsanaa ee uu lumiyo siyaasi gudaha Soomaaliland mustaqbalka li inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn Cabdi Rasaa Qataash waxa uu ku bedeshay ganacsiga uu sheegayna uu yahay mid Soomaaliland dhexyaala oo iyada ka helay ayaa maanta waxa uu daaha ka rogay wajigiisa dhabta ah isaga oo sheegay inuu ka baxay gudahaanba siyaasadii Soomaaliland Saleeban Axmed Ciise xagla toosiya ayaa ka sii horeeyay oo lahaa aas-aaska SSC oo uu muddo hoggaaminayay hase ahaatee ugu dambeyntii Soomaaliland ayuu wada hadal la galay xukuumadii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayuuna ka soo qabtay xilal wasiirnimo labadan shakhsi ayaan waqtigan saameyn siyaasadeed ku lahayn gudaha Soomaaliland inkasta oo ay ka aasaaseen labada urur siyaasadeed ee waaberi iyo shacabka kuwaasi oo lixda gobol ee waaweyn ee Soomaaliland ka doonayay cod una ahaa urur siyaasadeed oo ay ku xisaabtamayaan waxana iyadoo labadaba ay xukuumadu baritaareyso ay ku soo bixeen wareegii labaad ee doorashada Soomaaliland toddobada urur siyaasadeed ee soo haray ayayna siiyeen chaanis muhiim ah oo ay ugu kala baxaan saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland laga doonayo waxana muuqanaysa Soomaaliland inay iska jirabayso cid kasta oo siyaasadeeda ku soo biireysa hadda wixii ka dambeeya ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed